sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xogeenadiisa. Ajendaha kulankii maanta ayaa waxa uu ahaa ansixinta xubnaha aqalka sare ku matalaya guddiga dib u eegista ila socodka hirgelinta dastuurka. Guddoonka ayaa soo magacaabay shan xubnood oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana aqalka sare ay ku matali doonaan dib u eegista dastuurka lagu sameynayo ila socodkiisa. Xubnahan la soo magacaabay ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay xoghaye ku-xogeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga wadajirka ee la socodka dib u eegista dastuurka u matali doona golaha aqalka sare, sida la socotaan guddiga oo guddigan oo dastuur ah wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo shan ay ka imaaneyso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya senator Abuukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, senator Cabdi Xasan Cawaada Qeybdiid oo ka socda Galmudug, senator Iftiin Xasan Iimaan Basto oo ka socda Jubbaland, senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Soomaaliland, iyo senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda sana Jubbaland. Marka mudan guddoomiye waa shanta xubnood, adiga ayaan kugu soo wareejeedna. Xubnihii la magacaabay ayaa waxay noqotay in cod loo qaado, waxaana codeysay oo guddiga inay ka mid noqdaan u codeysay 43, waxaa diiday hal qof. Xubnahaasi inay inoo matalaan, inooga mid noqdaan guddiga wadajirka ee dastuurka gacanta taagan. Hala dhigo yaa diidan adig yaa ka aamusay tirada guud ee xubnaha senatarada ee fadhiya la ii keen. Waxaana natiijada warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdillaahi. 44 xubnood ba xaadir ku ah halkan, 43 way ogolaadeen, hal qof uu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa laajligeed ansaxba ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Abshir Cabdullaahi Amiin, Karlsan TV, Muqdisho. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.